magacaygu waa cabdullaahi cali cabdiraxmaan da'daydu waa 89 sano caruurtaydu waa 16 baan ahay qof baan ahay nolol meelmeedkaygu waa gurigaan iska jooga anu nin lugala baan ahay adeerfo wayna caawis waxay nagu caawisay 6 bilood lacag $75 bayna siin jirin iskuulkii baan isaga bixin jiray cunadaan ku soo gadan jiray caafimaadkan ku soo gadan jiray kaalmo weyn baan ka helay hadda xaaladdu waa alxamdulillah rabbil caalamiin waa fiicanahay waa ku soo samaan baxnay jidaalka waa kaga soo baxnay xoolihiina waa ku daaweysanay marka aad iyo aad bay noo anfacday oo aad iyo aad baan ugu noolaanay FAO waxay nagu saayday lacagtii oo 6 bilood ah xoolihii naloo daaweeyo caagag aan caano ku shubanno iyagoo xurfiyaal noo qoday mustaqbalka waxaan rajaynayaa barwaaqo iyo roob iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad